مدنياش قلها قرتي ده سومالي لان ايا دود كي يشي سياسة ده احرمها قدها ينبت قليا ده قار كم ده حل بانا ده ايا سوچي دي ان مدنيال كترسن قلها قرتي ده سومالي لان لو سارو سيدا ايو ده هذا الولفور الهاي كرا دودا قبل كسول سي حالوارا لوغو هلا حالة ده عراضيت ايه جي تنتي جيستا كلا قدوميها قلها قرتي ده سومالي لان مدن السليبان محمود آدن ايا مدنياش كعود صدي كهدل كحالة ده ديگان كعالي ساهد ان لو دايو قدي دي ودوان قلوه ادري كهدل keeda iyo wax garadka labada dhinac ee ku sugan goobta iyo masuuliyiinta xukuumadda ka tirsan ee magaalada Burco u jooga xalinta shaqaaqada beelaha walaalaha ah ee wada dega deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer waxa kale oo ay xildhibaanadu soo jeediyeen in loo yeero masuuliyiinta laanta socdaalka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo cid kasta oo ay khusayso soo garootiga qoontiga 400 kor u dhaafay ee ku sugan gudaha dalka si wax looga weydiiyo xaaladda amni oo ay mudanayaashu ay ka deeriyeen waxa ay xuseen in wax la iska weydiiyo cid mas'uulka ka noqonaysa wixii falal amni daraahe ay geystaan dadka ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalka sidoo kale waxa gudida joogtada ah ee golaha gurtida Soomaaliland laga dhageystay warbixintii gudidaasi waxaanay mudanayaasha la wadaageen warbixin dhinacyo badan taamareysa warbixintii baa la idin ka rabo ee Umar oo soo waxa ku maqan weftigii golaha gurtida waxa ku maqan wax garadkii labada beelo وحكومة الدولة دي أوردن بركا تا إيه دم هاي رغو مشغولين دي نمان تا كبحا إيه غي مكور سوغي نا هولا هوحي كلا رما قدا هنقل وعن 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 دي يال سوچة دي لها وطلب حتى دعو سوچة ارنغل لها عن وقوان الله إيا حلبان هيا الله سعر دي كسوچة إذا دي كبادة الله سعر دي ودي ودي walaan gurtiye barta halkaan ku fadhino sidaa inuu dhanay gudoomiyuhu ay noo gaamiyo garaad balo taa way aqalgal ma noqolayse aan ma shaqo taa garaad dalafto roob aanu inagu aanu badanno ciidamadana dhaga loo badanno balu aanay loo warkin ciidamadana aan loo yardaayo ciidamadana aan ilaahay loo yardaayo dadka wadankeeni aku dhirnaa soo jeedin laan maanta waxaan leeyahay aan gurmano aan u tagno dadka halkaa jooga aan ilaahno war wari maynaan kala adkaanne sharaf ay noo tahay nabadeennaba inuu digaarka maad joojina oo kuwa xaggaas ka joojina sharaf ay u tahay oo lagama adkaan inaa sharaf ay noo tahay oo lagama adkaan taankaas ku dhaafaya nabadgelyo guud haddaa ka hadlo karto dadkeennu waa dalka lagu soo galaa baasaboor la'aan في سلام نقول له شو قال شرع الآن لقيش غيا أم بلان سلام واحد شو قال ضد بغلال كنا يا شو ضد كنا وشنيدا نقول ولد بوي شو قال حفيد دور لقيش غيا قف كسوم مرحة ويا غاني كوي هاي يوم مش بهيدو بل واحد صور تابين الله عليكم من رياض أو هو أصلا نقوله بيو أو سواح قلا إن جد حتى وصل بالمتلا maxay noqonayna waxa leeyahay booliska laanta socdaalka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ha loo yeero iyo inaguma arrintaasi si degdeg ah wax looga qabto waxaan leeyahay guddoomiye iyo shir guddoon ahaan waa in la soo saaraa khayraadka ku jira waddanka wacyigelinna laga qaato oo la jiro gugka kalaban golaha guurtida wasaaradda macallinka shaqeeya ceelka xood iyo hadii ilaahay ku roon yahay بهذا ما ليه وين الجو بلا بها لاستو تجاوز ولا روك لك ثاني هتجي تقال له هلا تقال له يبقى ده هاي شيء ويقول له ما في راس عنه إنك جلسنا عيال بورك لك كذا ده ما الكلام على يبقى يجني هلا جرا إن هذا حاشي لك كلام صار صار يلو شيء وكم من نقطة بده ما ده بروق صار لك لا سهل ما راح ينجح قبل شيء هذا إنه نهاية قلها قرتي ده وحويان أن تقال خلاص عنه كذا عيال maadaama markii hore uu jeeyay inuu ku tagnaa oo adkaaday imkana ma itiriba taale guriga guurtidu uu isku deeyo waxa weeyaan guurtidi badna waxa loo diray Cali Saahid miyahay sa armaya saader maay Cali Saahid baa loo diray guriga guurtida qayb qaybna waxa loo diray laas aanood iyo kabaabiga ilaa idinkii sanina ha noqoteen laba habeenaha lagu maqnaadeen
dad kumar walba gaariga raacada waxa lagu oranay ba guurtidi baha oragi hore maxa ka nool dafar saleeban ku jira ka nool baan wala marka intaasina meesha ka baxday inaan isku deyno la ila gulu guurtidi laas aanood dul fadhiya maanta waxa laga yaaba inay waqtigeedii ay nabad u iman lahayd ba soo dhawo degradadeena reer Soomaaliland ay xanaaqay inay ina la qaadan lahaayeen ba suuragal maanta hadii aynu arinta adeenu maanta isku deyno oo aynu ku guuleysan lahayn baaban aaminsanahay anigu waxa weeyaan calool nugeel in calool nugeel kuma wanaagsanee guurtidu way fadhidaa oo waxay dee wax u yar eegaanaysaa guurtidu inay dagaalkan inuu socdo doonaysa way ogaanaysaa hadii aan tigin marka waxa weeyaan in afar nin haato shan nin haato aynu dul fadhiisano aynu hareeraha ka dul fadhiisano aynu baryootano aynu dadkeena u baryootano ayaan anigu horta soo jeedin lahaa haddaynu tegi weyno barita nabaddu ay dhacdo waxba nabaddaa kuma lihindi kama inaan soo shaqayn marka nabaddiina way soo dhowdahe saan iskaan ku faa'iidaysano hal la dira wafti waxa weeyaan rag la dhaqeeyay oo sagaalo ama koob iyo toban ama shan baha ahaadaan laba nin ha ahaadaan mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha iyo nabadgelyada qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo jeediyey in mudanayaal ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland loo saaro sida ay wada hadal ula furi lahaayeen garaadada gobolka Sool si xal waara loogu helo xaaladda colaadeed ee jiitantay geesta kale guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland mudane Saleybaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha ka codsaday ka hadalka xaaladda deegaanka Cali Saahid in loo daayo guddidii uu dhowaan golaha u diray ka hadalkeeda iyo waxgaradka labada dhinac ee ku sugan goobta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ee magaalada Burco u jooga xallinta shaqaaqada beelaha walaalaha ah ee wada dega deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer waxa kale oo ay xildhibaanadu soo jeediyeen in loo yeero mas-uuliyiinta laanta socdaalka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo cid kasta oo ay khusayso soo garootiga qaxoontiga boqolka kun kor u dhaafay ee ku sugan gudaha dalka si wax looga weydiiyo xaaladda amni oo ay mudanayaashu ay ka deyriyeen waxa ay xuseen in wax la iska weydiiyo cidda mas-uulka ka noqonaysa wixii falal amni daraahe ay geysa staan dadka ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalka sidoo kale waxa guddida joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland laga dhageystay warbixintii guddidaasi waxaana mudanayaasha la wadaageen warbixin dhinacyo badan taamareysa warbixintii baa la idinka rabo ee cumar uu soco waxa ku maqan waftigii golaha guurtida waxa ku maqan waxgaradkii labada beelood waxa ku maqan dowladdii oo dhan marka taa iyada maynagu mashquulinina maanta taa ka baxa iyagaynu ka warsugaynaa hawlaha wixii kale arrimaha gudahaan galno waanu waadiyaa soo jeedin lahaa oo tarabixintada ay u soo jeedaan noqon lahaa anigu waa ku hadlahayaa xildhibaan reer laascood ka soo jeeda degmada laascood odaygoodii ah golahan guurtee barta halkaanu ku fadhino sidaa aynu u dhannahay guddoomiyuhu aynu hogaamiyo garaad baa loo taagay aqalgal ma noqonaysee aan maasha laftaa oo garaad laftaa oo aanu inagu aanu badhanno ciidamadana dhaxga loo badhanno balu aanaga loo warka ciidamadana aan loo yardaayo ciidamadana aan ilaahdo loo yardaayo dadka waa dadkeeni aan ku dhirnaa soo jeedin laan wasa maanta waxaan leeyahay aan gurmano aan u tagno dadka halkaa jooga aan ilaahno waan weli maynaan kala adkaanne sharaf ay noo tahay nabadeennaba inuu digaarka ma joojina oo kuwa xaggaas ka joojina sharaf ay u tahay oo lagama adkaan inaa sharaf ay noo tahayo lagama adkaan taa kaasu ku dhaafaya nabadgelyo guud haddaa ka hadlo karato dalkeennu waa dalka lagu soo galaa baasaboor la'aan fiisa la'aan lagu dhex joogaa sharci la'aan laga shaqeeyaa ambalaansha la'aan waxaa jooga dad boqolaal kun ah yaa jooga dadkeena oo jinida guri walba way joogaan xafiisyada dowladda ka shaqeeyaan qof kastoo madaxa way yaqaani ku yahay iyo meeshuu hoydo bal waxaa sawirtaa billaahi calaykum bal riyood oo kuwaasoo laynagu hubeeyo oo subax qula inaga dhex toosa bal matela maxaynu noqonaynaa
هلاهي بوليسكا لانتو صعدالكا يوسر وسارة الشغالية شغالها هلاير يا النجمة أرتها سيسين دقيقة وحنروح نطلع وحلاه جوزون يشر جوزون هال وإن رصاص على خيرات كوكب في الوضع وعلى جلنا لنا عطا ولا جلوك كلا من كلا جورتنا وشاردة معين سنة شغالية عيل كان حيود يهدي لا يكون وياي بهذا بالي وين الجوب براها لاستو تجاوز ولا روك لك ثاني هدي دخاله هلا دخاله هو بقى هاي شيء وكل ما غير سانو إن شيء كذا هاي البر كذا كذا دي مرك هو أنا يبغى يجيني هلا جرا إن هذا حاشي لا كذا كذا شوي له شيء وكم من نغنا بدمع لا برواك شوي لك لا سانو نالا هنا كقبل شيء هذين النهاية قولا غورتيلا وحويان aan dagaal kalaas aanood ka dhacaya maadaama markii hore uu jeeyay in ku tagnaa uu adkaaday imkana ma itiriba taale bulii guurtidu uu isku deeyo waxa weeyaan guurtidi badna waxa loo diray Cali Saahid miyahay sa armaya sa dermaye Cali Saahid baa loo diray bulii guurtida qayb qaybna waxa loo diray laas aanood yaa kabaabiga ila idin kiisannina han noqotee laba habeenaha lagu maqnaadee ee dadku mar walba gaarigaad raacdo waxa lagu oranay ba guurtidiiba ha oragi hore maxaa ka nool dafar saleeban ku jira ka nool baan wala marka intaasina meesha ka baxdee inaan isku deyno la ila guli guurtidii laas aanood dul fadhiya maantana waxa laga yaaba inay waqtigeedii ay nabad u iman lahayd ba soo dhawo degradadeena reer Soomaaliland ay xanaaqay inay inala qaadan lahaayeen ba suuragal maanta hadii aynu arinta adeenu maanta isku deyno oo aynu ku guuleysan lahayn baaban aaminsanahay anigu waxa weeyaan calool nugeel in calool nugeel kuma wanaagsanay guurtidu way fadhidaa oo waxay deey wax u yar eegaanaysaa guurtidu ina dagaalkan inuu socdo doonaysa oo ogaanaysa hadii aan tigin demarka waxa weeyaan in afar nin ha tirsan nin ha haate aynu dul fadhiisano aynu hareeraha ka yidhu fadhiisano aynu bariyootano oo aynu dadkeena u bariyootano ayaan anigu horta soo jeedin laha hadii aanu tago weyno barita nabadu ay dhacdo waxba nabada kuma lihindi kama inaan soo shaqeyn marka nabadiina way soo dhowdahay chance-kan ku faa'iideysano hal la diray wafti waxa weeye rag la dhaqeeyay oo 9 ama 12 ama 5 ba ahaadaan laba nin ha ahaadaan.